According to the word of the Prophet, any activity not begun with the words in the name of Allah, the most gracious and the most merciful, will separate from displeasing. So don't forget, never forget, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Waxa walba la bilaabay waxa aad iyo aad u qurux badan in lagu bilaabo qowlka Ilaahay. Marka inaan ilaabin baa aad iyo aad u fiican. Arday haddii aad leedahay insha Allah maanta waxaan bilaabaynaa waa cutubkeenii 8-aad qaybtiisi 3-aad oo noqon doonta English Grammar Lesson, Unit 8. English grammar lesson. I'm loving English grammar lesson. Ashar can begin in an open no condona and Ashar Lerado reported speech. Palera reported speech. Report speech ka su'aalayn doonin in jawaabo helaan waxa noqonaya waa maxay report speech ku imsa nooc buu qaybsamaa iyo sharciyada qaabka loo beddelo report speech ka su'aashu ku horaysay in ka jawaabno report speech ka Soomaali waxa weeyaan hadal uu qof yiri oo qof kale loo sheegay is what someone said to tell what other people said waxa uu qof yiri sidee baa qof kale ugu sheegi karta salaano kale waxaan tusaaleed u fiican soo qaadanay xadiisida inaga filan oo xadiisida markan leenay tusaaleano waxa weeyaan our prophet muhammad xalay usmaan bin affan narrated that the messenger of allah sallallahu alayhi wasallam said the best of you are those who learn the quran and teach it su'aalani diri weydiyo imka hadalka ya yiri ma Umar ibn Khattab ba yiri mise Umar Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nabiga yiri laakin Umar ibn Khattab baad dadka u sheegay marka report speech ku xayeen hadal uu qof yiri sidee baa qof kale ugu sheegi karta waxa ugu wanaagsan ee tusaaleen soo qaadan karna report speech kana kuwaasa kamida en report speech ka hadaba laba u qaybsama labada nooc u qaybsamo waxa la kala yiraahdaa mid waxa la yiraahdaa direct speech aya la yiraahda mid waxa la yiraahdaa direct speech midna waxa la yiraahdaa indirect speech waxa weeyaan indirect speech labada hadal buu qaybsamaa een hadaba waa maxay direct speech ku soo waa maxay indirect speech ku direct speech ka waxa la yiraahdaa Soomaali hadalka tooska ee qofku u leeyay exact words uu ka hadlay qofku hadalkii oo aan bedelin qofkii hadlayay baan oranaya waxaana la isticmaalaa marka direct speech kale sheegayo calaamadaas oo loo yaqaan magaceeda inverted comma ama quotation mark magacaas bay iska leedahay calaamada waxa la yiraahdaa inverted comma ama waxa la yiraahdaa quotation mark ala quotation mark oka ala inverted comma or quotation mark indirect speech ka isaga daba lama isticmaala calaamadan iyo exact words kiye waxa la isticmaala ereyadii halkan ku jiray oo bedelan sidoo kale waxa caana oo la isticmaala connecting words waxa la isticmaala connecting words ereyo xiriiriyaal baa la adeegsadaa halka tan laga adeegsanayo calaamada la yiraahdo inverted comma ama quotation mark imka laba su'aalo jawaabood aad igaysaa waa maxay report speech ku iyo imisa nooc buu qaybsamaa report speech ku waxa weeyaan waa hadal la soo wariyay af Soomaali hadal uu qof yiri oo qof kale loo sheegay imisa uu qaybsamaa laba nooc buu qaybsamaa nooc maxaa la yiraahdaa direct speech nooc labaad maxaa la yiraahdaa indirect speech direct speech ka af Soomaali waa hadalka tooska ee qofku leeyahay waxaana loo isticmaalaa calaamadaas la yiraahdo inverted comma ama quotation mark indirect speech kuna waa hadalka qofku soo wariinayo waxa la isticmaalaa isaga connecting words su'aashu taxadna waxa weeyaan waa rule-ka ama sidee baa direct speech ka loogu bedelaa indirect speech su'aashaas bay ku jawaabina waxa weeyaan how direct speech how direct speech sorry how to convert was sidee baa loogu bedelaa weeyaan
how to convert, how to convert direct speech into indirect, into indirect. Sideeba direct speech ka loogu bedelaa indirect speech way su'aashii suntiinina. Marka aad doonayso hadal direct speech inaad u bedesho indirect speech, this rule must be carried out. Shardi waxa ayna sharciyadan raacdo. Maxaa la bedelaya? Isbedelada dhacaya waxaa ka mid ah kow. Waxa weeyaan change the punctuation. Calaamada horta waa la bedelaya. Calaamada inverted comma-da waa la bedelaya. Number 2. Sidoo kale waxaa la bedelaya change of pronouns. Magacyada ku jira direct speech kana waa la bedelaya. Number 3. Change verb form. Sidoo kale waxaa la bedelaya verb-ka sentence-ka ku jira. Change verb form. Sidoo kale waxaa la bedelaya adjective-ka sentence-ka ku jirana waa la bedelaya. Sidoo kale waxaa la bedelaya adverb of time-ka ku jira sentence-ka. Sidoo kale waxaa la bedelaya adverb of place-ka ku jira sentence-ka. Intaas oo isbedel baa dhacaysa marka aad doonayso inaad direct speech u beddesho indirect speech. Haddaba bal tusaale aan soo qaadan doono, laakiin waxaad ogaataa marka lagu raa direct speech ka dhigin direct speech in isbedeladani dhacayaan. Number 1, calaamada ama quotation mark ama inverted comma waad bedelaysaa. Oo waxaa lagu bedelayaa iyada waxaa lagu bedelayaa connecting word baa lagu bedelayaa. Waxaa lagu bedelayaa connecting words. Xiriiriya lagu bedelayaa xiriiriya, eri xiriiriya. Haddaba waxaan soo qaadanaynaa sidee baa pronoun-ka loo bedelayaa. Pronoun-ka marka aad doonayso inaad bedesho waxaad u bedelaysaa personal pronoun-ka, first person-ka waxaa loo bedelayaa third person. Okay, halkan in yar kusoo qaadano waxa weeyaan pronoun. Pronoun-ku waliba iskooda mid maaha, mid baa jira la yidhaha personal pronoun. Waxaa la dhahaa personal pronouns-ka waa magacyaalada qofeed. Magacyaalada qofeed saddex baa u qaybsamaan. Waxaa u qaybsamaan 3. Mid waxaa la dhahaa first person. Ayaa la dhahaa first person. Midna waxaa la dhahaa second person. Waa nooca labaad. Midna waxaa la dhahaa third person. Ayaa la third person. Okay. Haddaba waxaad xasuusnaataa sharcigan wuxuu odhanayaa personal pronoun first person-ka waxaa loo bedelayaa third person-ka. Personal pronoun-ka, what means personal pronoun? Personal pronoun refers to three persons: first person, second person, third person. First person-ka waxaa loo yaqaanaa who is speaking. Waxa weeyaan who is speaking waa qofka hadlaya. First person waana labada erey ee subject-yada ee la yiraahdo I iyo we. I and we waa first person, waana who is speaking waa dadka hadlaya. Second person kuna waa who is spoken to, waa cidda lala hadlayo. Waxa weeyaan who is spoken to waxay noqonayaan who is spoken to, waa cidda lala hadlayo, waana ereyga you ayuu noqonayaa isaguna. Third person ka inoo saaraysa ma? Waxa weeyaan who is spoken about. Isagu wuxuu noqonayaa who is spoken about. Waa cidda laga hadlayo weeyaan. Waana ereyadan. Waa he iyo she iyo it iyo they. Ka sharcigana aad u xasuusnaada. Personal pronoun first person-ka waxaa loo bedelayaa third person-ka. Waxaan u jeedaa ayu waxaa loo bedelayaa ku halkii yaldee. Sidee baa hadaba loogu bedelayaa way su'aasha? Instead of I, meesha I du taalo, waxaad u bedelaysaa he ama she.
ايوه محينا او برناون او بيرسونال برناون فيرست بيرسون سينجولار نمبر ميل اور فيميل سبجكت waxaa loo bedelayaa hadaba halkaan u dalay waa halkaasay ayd waa magciyeel waa magciyeelka qofeed waa qofka koobaad waana lab iyo dhidig labadaba way isticmaalaan way ma kaynaantu xornaysaa salaahan I am a girl inaguna xornaya I am a boy hadaba hadii wax hadlaya uu lab yahay hadhow ayd shiibad u bedelaysa hadii wax hadlaya uu dhidig yahayna ayd shiibad u bedelaysa marka wax weeyaan ka kale ku xigtaana waa we iyadana waxaa loo bedelayaa they we waa maxayna waa pronoun personal pronoun first person plural number male or female iyadu waa jamac deygna waa third person waana male or female waana plural marka meesha weed waxa lagu bedelayaa dey marka labadan si fiican baa iga haysa hadaba pronounadan waxay leeyihiin subject pronoun iyo object pronoun kuwan waa subject sidii la isku bedelay object sidii la isku bedelayna bal imkeen iyadana is la yiraahdo doonaa ee imka waxaan idin sheegayay I iyo we iyo you iyo he iyo she it and they intan waxa la raa personal pronoun subject object waxay noqonayaan me tana waxay noqonaysaa us tana waxay noqonaysaa you tana waxay noqonaysaa him tana waxay noqonaysaa her tana waxay noqonaysaa it tana waxay noqonaysaa them hadaba imkan isla garanay soma I iyo we meesha yaalaan labadan waa first person waxaa loo bedelayaa third person ka saddexda danba sal isku bedelayna oo isla garanay oo ay maxaa laga dhigayaa meesha imka yaalaan labadani de waxaa lagu bedelayaa I meesha midan talana waxaa lagu bedelayaa we sax hadaba kuwanka waran iyaguna waa la mid uno me iyo us meesha yaalaan waxaa loo bedelayaa third person ka saddexda danba or instead of me meshay taala me waxa lagu bedelaya haday meshay me ku qornayd waxa ku bedelaysa him ama her haday ay meshay ku qornayd asna waxa lagu bedelaya them I hope in advance intii laakiin salaam marka bixiyad si fiican arki kartaan haday dibid yar xisisiyo waxaan imi ka sheegnay laba isbedel labada isbedel waxaan idin ku dhigi marka kowaad barnaamka inta la bedelin waxa lagu horeysiinayaa calaamada loo yaqaan inverted comma ama quotation mark oo maxaa lagu bedelayaa connecting word xiriiriya lagu bedelayaa pronoun ka sida loo bedelayo waa la fahmay baan jacalay waxaan ku dhigay personal pronoun ka first person ka waxa loo bedelayaa third person ka oo si loo bedelayaa personal pronoun first person ku ay we ay waxa lagu bedelayaa he iyo him sax sorry waxa lagu bedelayaa he iyo she halka we lagu bedelayaa they hadday object noqdaan objectooda adey lagu bedelayaa bal waxaan isla yareegi doonaa hadaba sida verb-ka loo bedelayo isla yareegi doonaa in yar aynu iska yara masaxno okay en wax weeyaan imka laba sharci sidii loo bedelayo in isla soo qaadan oo sidii aan advancementin waa qaabka calaamada loo bedelayo oo punctuation marka inverted comma ama quotation marka u bedela connecting word xiriiriye and halka pronoun kana personal pronoun ka loo bedelay third person oo isla garanay sharciga saxna waa verb form ka sidee baa loo bedelay waa rule 3 waa change verb form qaabka loo bedelayo verb form ka waxaad oranaysaa all present tenses changed into their past tenses. All present tense changed into past tenses. Dhammaan tenses-yada present-ka ee aad taqaan waxaad u bedelaysaa kooda past-ka ee u dhigma. Shardi waxa verb kasta oo present oo ku jira calaamada inverted comma ama quotation marka waa inaad u bedeshaa tense-ka past-ka ee u dhigma waa inaad bedeshaa. salaadaan idin soo qaado xagga waxaan ku qorinaa and okay xagga waxaan ku qorinaa present tenses okay present tenses ka waxa loo bedelayaa their past tenses into correspondent waxa loo bedelayaa dhammaan tensesyadooda pastiga ayaa loo bedelayaa tenses ka koobaad in soo qaadano
and present continuous tense haduu ku qoran yahay oo calaamada ku jira quotation mark waxaad u bedelaysaa past continuous tense waayo labadintan isku dhigmaantay okay tense-ka labaad haduu meesha qoran yahay simple present tense waxaan simple present tense haduu qoran yahay waxaad u bedelaysaa tense-ka past-ka u dhigma oo noqonaya simple past tense okay ka saddexaad sidoo kale waxaa xasuusnaanaysaan kuwa baastigaas tiri isku bedelay wayna arki doonaahay horta ka afraad aan u tago oo noqonaya simple future tense simple future tense simple future tense-kana waxaa loo bedelayaa present conditional ayaa loo bedelayaa waxaa loo bedelayaa present conditional okay ka afraad haddaad haysato tense-ka la yidhaahdo present perfect present perfect tense haddaad haysato waxaad u bedelaysaa ka u dhigma oo noqonaya past perfect ayaa u dhigmood ku bedelaysaa haddii aad haysato present perfect present perfect continuous tense haddaad haysato tense-kaas oo calaamada kugu jiro waxaad u bedelaysaa ka past ee u dhigma oo noqonaya past perfect continuous tense xaggan imika waxay noogu qoran sida la iskugu bedbedelayo tense-yada oo aynu kusoo sheegnay inu nidhi all present tenses changed into their past tense correspondent dhammaan tenisyada presentiga ee aad taqaano ee ku jira calaamada inverted comma ama quotation marka u bedel tenisyada pastka ee u dhigma oo present continuous tense past continuous tense simple present tense simple past tense simple future tense and present conditional present perfect tense past perfect present perfect continuous tense waxaa ka dhigtaa past perfect continuous tense okay intan si fiican baa u fahamsantii maan jeclahay laakiin waxaan in yaroo kale ku daraynaa bal habkan habka fudud ood ku fahmi kartaan haddii ay meesha taalo imika am iyo ay taalo is haddii ay taalo am iyo is iyo r saddexdaas hadday yaalaan labadaas sare waxaad u bedelaysaa oo aad ka dhigaysaa was halkana waxaad ku bedelaysaa weer waa auxiliary verb-yada sidoo kale haddii ay meesha taalo do ama ay taalo does labadaana waxaad ku bedelaysaa did ayaad ku bedelaysaa waxaa kale aan ku daraynaa hadday meesha taalo will iyo shall will waxaa lagu bedelayaa would shallna waxaa lagu bedelayaa should hadday meesha taalo can waxaa lagu bedelayaa could hadday taalo may waxaa lagu bedelayaa might xagga imika waxay noogu cad dhammaan wax alla waxa aad taqaano ee fee brestintiya u bedel baastigiisa u dhigma waa sharciga saddexaad sharciga afraadna wuxuu sheegayaa oo aynu kusoo qaadanaynaa sidee baa loo bedelayaa adjectiveka adjectiveka waxaa jira mid la yidhaahda baa jira possessive adjective waxaa lahaa possessive adjective af soomaali waxa weyaan sifada lahaanshiya ad used for possession waxaa loo isticmaalaa lahaanshiya dhammaan iyaguna waxay leeyihiin sidii baranownada first person second iyo third first personku waxa weeyaan waa my iyo anwar ayay noqonayaan sidoo kale second personku wuxuu noqonayaa your third personkuna wuxuu noqonayaa his iyo her iyo itis iyo deer ayuu noqonayaa okay labadan waa maxay waa first person waa qofka koowaad wuxuu iska leeyahay yoor waa maxayna waa lahaanshiya ereyga you waana second person
afartana waxa la isku dhaadaa third person waa qofka saddexaad. Haddaba kuwa isla garanayaa dee sama iyagu maxay noqonayaan? Who is speaking? Waa cid hadlaysa. Oo imika tusaale ahaan maxaa garanaysa? My band, my book, my teacher, my class, my school. Dee adiga hadlaya. Hadaa tiraa imika tusaale ahaan our car, our family. Adaa hadlaya qofkii hadlayay baa tahay. Laakiin ereyga maxaa la dhahdaa your waa second person wuxuuna noqonayaa who is spoken to. Who is spoken to? Waa cidda lala hadlayo. Oo imika maxaan ka oranayaa? Your new car, your lesson, your mother, your qofka lala hadlayo weeyaan. Saddexdan third person ka la yiraahdaana waxa weeyaan waa dadka laga hadlayo oo waxay noqonayaan who is spoken about. Waala who is spoken about. Waa dadka laga hadlayo weeyaan. Oo maxaa runtii imika tusaale ahaan his friend, her mother, it is leg. Their school, like this, spell oranaysa. Iyagana hadda waxaad samaynaysaa sidii personal pronoun-ka aan soo dhiganay ee horeynu sheegaynay, u beddel first person-ka third person-ka u beddel. Sideed ku beddelaysaa? Meel kasto ay taalo my, waxaad ku beddelaysaa his ama her. Haddii waxa laga hadlayaa uu lab yahay, his ku beddel. Imika tusaale ahaan wuxuu yidhi my band. Hadda waxaad oranaysaa hadduu niyay his band. Hadday inan tahay ay tiraahdaa my bag, waxaad oranaysaa her bag. Waxay noo soo hadhay Anwar. Anwarna waxaa lagu bedelayaa deer ayaa lagu bedelayaa. Oo Anwar waxay noqonaysaa deer. Salaam imika hadaad tiraahdo Anwar school, hadhow waxaa noqonaysaa deer school. Ilaan waa dad laga hadlayo iyagu aan joogin bay noqonaysaa. Okay, ka shanaad ee ugu dambeeyana waxa weeyaan waad bedelaysaa time-ka meesha yaalla iyo place-ka. Waa change of time and place. Where change time and place position ka iyo wad bedelaysa waqti tusaalano claim go waqti hadu yahay now waxa ka dhigaysa then hadu yahay yesterday im ka tay qornay waxa ka dhigaysa the previous day waxa ka dhigaysa the previous day ama before yesterday hadii ay ahay tomorrow ay time ka ku qornay waxa ka dhigaysa the next day when the next day ama the following day baa ka dhigtaa waa caadi ee tusaalan please ko kala markan ku leeyay hadii ay meeshay noo qornayd here tii waxa uu bedelaysa there ayaa uu bedelaysa hadii ay qoran tahay situation ka this hadu bedelaysa that hadii ay qoran tahay this hadu bedelaysa those okay sharciyadii imika wad fahamsantay baan maraynay gudaha tusaale weyn markaa imika bilaabayna laakiin waxaan doonayaa inaan xasuusiyo isbeddelka siduu dhacay inay shan tahay waxa weeyaan hadaba bal tusaale ayaan ugu makanaa isla yareegi doonaa insha Allah direct speech oo aan ka dhigayno indirect speech laakiin intaanan taagelin koor waxaan doonayaa bal hal mar inaan dib iskiila xasuusino imise isbeddel baa dhacaya kow quotation maga ma infertile comma waa la bedelayaa sax hay pronoun kana waa la bedelayaa verb kana waa la bedelayaa sawad maxaa kale la bedelayaa sax adjective kana waa la bedelayaa time kana waa la bedelayaa place kana waa la bedelayaa hadaba intaas sidii loo bedelayo inaad si fiican taqaana calaamada invertible comma waxaan ku bedelaynaa ama quotation marka connecting word ama xidhiidhiye seebeenu bedelaynaa pronoun-ka personal pronoun-ka first person-ka waxaan ka dhigaynaa third person-ka sidee baa loo bedelayaa verb-ka dhammaan ficilada present-iga ee aad taqaano waxaad u bedelaysaa ficilada past-iga ee u dhigma okay please kana sidoo adjective kana sidaas leeg boosa sifa adjective-ka first person-ka waxaad u bedelaysaa third person-ka and time key please kana isla garanayna pradaba tusaale ayaan qorno okay haraya he said I am listening
I am listening to the teacher. What are he said, I am listening to the teacher. Waxa halkan noogu qoran waa direct speech. Direct speech intani waxa weeyaan waa feebkii la isticmaalayay direct speech ka oo he said inta halkan ku qoranaya I am listening to the teacher for reporting ki waa wixii la soo wariyay. Haddaba waxaad shaqada ka bilaabaysaa he said in ha bedelnay sidii uu soo dejiyay. He said calaamada inverted comma oo in ka saarana meesha. Maxay hada inverted comma waxa lagu bedelaya connecting word. Iriga xidhiyeen ku bedelaya wuxuu noqonayaa that. Pronoun-ka ayna waa bedelaya. Verb-kaana waa bedelaya. Haddaba bal xusuusta. Personal pronoun-ka first person-ka waxa loo bedelayaa third person. Soomaay. I waa meesha inoo qoran. I waa first person. I haddaba maxaan u bedelayaa? Muhiim mise shi xag hore eego. He baa inoo qoran. Marka waa inaan he ka dhignatay. Feebkana sidee baa loo bedelayaa dhammaan ficilada present-ga ee ku jira quotation marka u bedel ficilada past-ga u dhigma. Marka I am listening waa present continuous tense waxaan u bedelaynaa past continuous tense. Marka halka am-tana waxaan ku bedelaynaa was. Listening-na sidan bay ahaanaysaa sababto ah tense-kaasi ay inji qaata the teacher-na ma bedelaysid. Sidan baad u qoraysaa. Okay, we bedel imka. Paladaba in isku eegna labadan sentence. Koor waxa weeyaan she said wuxuu yiri I am listening the teacher anigu waxaan dhageysanayaa macallinka. Haddaba intaas aad doonaysaa in qof kale u sheegto. Tii adigu oran maysid anigu waxaan dhageysanayaa macallinka. Sababtoo ah qofkii ma tiidi. Waa inaad bedeshaa isbedel ku keento. Wuxuu noqonayaa he said wuxuu sheegay that he was listening the teacher inuu macallinka dhageysanayay. Marka wuxuu noqday hadal la soo wariyay kan dambe qof baa qof u sheegay qofkii yiri maaha ee waa qof kale oo soo waramay isbedelkeen sameeyayna waa lab waa saddex koow waxaan bedelay calaamadii quotation marka oo erayga dad baan ku bedelay laba waxaan bedelay pronoun-kii oo hi waxaan ku ay waxaan ku bedelay hi saddex feebkii baan bedelo ama waxaan ku bedelay was okay tusaale labaad baan ku celinayaa hal tusaale oo labaad baan ka dhigaynaa waxaan oranayna tusaalano kale ubax waxay tiri my sister walaashay aan ay iyo anigu like waxaanu jecelnahay education waxbarashada aan jecelnahay sidaas baa imka inoo qoran haddaba bal isbedelada dhacay in tirinina kow don't forget hay leavin waxa la bedelayaa calaamada quotation marka pronoun-ka sentence-ka ku jira adjective-ka ku jira verb-ka ku jira time-ka ku jira iyo place-ka intaba waa la bedelayaa intaas haday ku kulmaan dhamaantood waa inaad bedesho haday qaar ka mid ku jiraan iyaga laftirkooda waa inaad isbedel ku sameeyso haddaba halkan noo eega intana ruux baa ka bedelin sida uu qor xanaana ubax said calaamada ka waran hadaba arday miyan dayam soo ka saara yes ka saar saxwayn ka saarayna hadaba waxaan ku bedelnaa he quotation mark key connecting word ku bedelo erayga dad bay connecting word ka qaadan hadaba halkan eega my ba taala iyo i iyo like saddexdan hoosta ka calaamadiiba waa inaad bedesho okay eriga i bay soo hor qaadanayna i hadaba waxay u taagantahay qofka waxaan idin ku sharciyay bal xusuusta pronoun-ka ka bilaabay instead of personal pronoun first person must be converted the third person I becomes he or she if the subject become male you have to change I he if the subject become female you have to change she what's our subject it's so easy it's female so can I change I, he or she. Maxay noqonaysaa? She, yes. Sax weeyaan? She baynu bedelayna. Fariido. Xaggan hadaba maxaa taala my sister. Aanta iyada sida u qor. Xaggan ayaga my sister. Adjective-kana waa inay bedelnatay. Maxay ahayd boosa sifa adjective-ka first person-ka waxaa loo bedelayaa third person-kiisa.
oo my waxay noqonaysay his ama her hadaba waxaan hadlayaa waaye ma la baamso wadadka marka ma hadaa his sister se her sister ha her sister de sah her sister imkisad isbedel bay marayna ko calaamada bay bedelay connecting word key bay noqono wadad erigi barnaanka ay bay bedelo shi bay ku bedelay adjective key bay bedelo her bay ku bedelay maxay dhiman verb ka tahay haganaga do my sister and I aniga iyo walaashay like waxaan jecelnahay education waxbarashada tenskin waa simple present tense u beddel simple past tense marka like past ka dhigo like waxay noqonaysaa liked education ha beddelna service ka qor ha ku soo xidhin laakiin calaamada inverted comma ma quotation mark bladaba labadan sentence isku xirno toor wax weeyaan ubaxseen ubax waxay tiri my sister walaashay aan ayaanigu like waxaan jecelnahay education waxbarashada tan waxa weeyaan ubaxseen ubax waxay sheegtay that she and her sister in iyada iyo walaashay like ay jecelayeen education waxbarashada I hope you have just understood what I'm talking about.